ururka midowga Yurub ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay in ay dib ugu laabtaan wadahadalada siyaasadeed ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka si isfaham loogu gaaro khilaafka hadda ka jira arrimahaasi. danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Francisco dhigtay barteeda X dowladda federaalka iyo mucaaradka ugu soo jeedisay in aan la xirin albaabada wadahadalada ee dib loogu laabanayo wadaxaajoodka. waxa ay isku xirtay natiijada wanaagsan oo ka soo bixi karta wadahadalada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. waxa ay labada dhinac xusuusay muhiimadda wadahadaladooda iyo howlaha geedi socodka dalka. haweeneydan oo la kulantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay xustay in labada dhinac ay kala hadashay dib ugu laabashada miiska wadahadalka. Francisco ayaa intaasi ku dartay in dowladda iyo mucaaradka ay rabaan in laga heshiiyo khilaafka doorashada, balse ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo maareynayo iyo sida loo qabanayo. waa sida ay hadalka u dhigtay. madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa kala cuskanaya dastuurka cusub ee 2026 iyo kii 2012 oo laba sifo kala saarayo xubno muddaxileedka hay-adaha dowladda, waxaana intaasi dheer nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa oo labada daraf ay markaasi ku kala aragti duwan yihiin.